waxaan rabaa walaalkay farmaajo inaan dhaho hambalyo xilka allaah kugu guuleeyo dadka soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay la garab istaago madaxweynaha cusub dalkuna horaha u socdo dimuqraadiyadduna horaha u socoto waxaan ku dhaaranayaa magaca ilaahay inaan xilkayga u gudanayo si daacad ah oo danta dadka dadka iyo diinta ku jirto dhowrana dastuurka qaranka iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla sideedda Februari 2022 waxaa shan sano jirsaday xukunka madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maanta oo kale ayay ahayd 8 Februari 2017 markii uu madaxweyne Farmaajo ku guuleystay kursiga ugu sarreeya dalka xilli uu loolan adag kala kulmay madaxdii isaga xilka ugu horreysay ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shareef Sheekh Axmed halkaas ayana ka ambaqaaday dowladdiisa wixii ammaan iyo dhaliil ay lahaydba Farmaajo ayaa intii uu ku jiray olaha doorashada qodobad uu baarlamaanka ka horjeediyay waxa uu sameeyay ballanqaadyo dhowr ah oo uu ku sheegay inuu wax ka qaban doono haddii uu helo taageerada xubnaha baarlamaanka ee dalka arrimaha uu ballanqaaday madaxweyne Farmaajo inuu wax ka qaban doono waxaa ka mid ah amniga, dhaqaalaha, waxbarashada iyo qodobo kale waxaynu beddelaynaa dhaqankii siyaasadeed ee ahaa in shacabka aysan dowladda wada shaqeyn lahayn waxaan beddelaynaa dhaqankii siyaasadeed ee malaayiin doolar lagu baabi'iyay mooshin dowlad lagu rido iyo mid lagu dhiso waxaan bedelayaa dhaqankii siyaasadeed ee madaxda dowladda caada ay ka dhigteen in safarro aan loo baahnayn lagu sii socdo oo waqtiga iyo hantida qaranka lagu lumiyo waxaan bedelayaa dhaqanka siyaasadeed ahaa in xil la iska saarin nolosha amniga xildhibaanada waxaynu bedelaynaa in amnigeenna cid kale ay nooga noqoto waxaan bedelaynaa oo kale haddii aad fursad siisaan oo aad ii doorataan xilka aan raadinayo hadduu ilaah yiraahdo in dowladdu awooddeedu ku cabirso shacabka intay ugu adeegi lahayd dadkan la xiraayo oo maalmaha oo dhan xiran waxa weeye waa qayb ka mid ah caburin haddaad ii doorataan haddaan magaalada nabad keeni waayo baabuurta waaweyneed yaan gadaal ka geli jid la xiraayo ma jiraayo inkastoo filashooyinka dadka ay ka haysteen madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu isaga laftiisa qiray caqabadaha ka horgudbaan ayaa haddana waxaa jiray qodobo asaasi ah oo ahayd inuu dhammeeyo intuu xafiiska joogo waxaa ka mid ah kuwa ay ku guuldareysteen dowladihii isaga ka horreeyey waxaa qodobadaas ka mid ah in dalka lagu soo dabaalo amni iyo xasilooni dhammaystiran dhammaystirka dastuurka dib u qaabaynta hay-adaha dhaqaalaha iyo kuwa cadaaladda iyo arrimaha siyaasadda oo ay ugu horreysay inuu dalka gaarsiiyo doorasho qof iyo coda taasi oo aan dhicin Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame hogaamiyaha xisbiga wadajir oo si weyn uga soo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka hadlaya qodobo uu tilmaamay inay ku fashilantay dowladda federaalka inay wax ka qabato dastuurku waa aasaaska ama waa buddhiga ama waa guldhiga dowladnimada Soomaaliya waa sababtoo waxa dadka isku haya heshiiska lagu yahay aragtida siyaasadeed iyo xoogga siyaasadeed waxay isku aaminaan waa waraaqaasa arkaysaan oo dastuurka ah adduunkan isaga wuxuu u yahay foundation ama wax saldhig u ah labo ciidamo qaran lama dhisin oo qaran Soomaaliyeed leeyahay oo maanta awood u yeesha inay ka badbaadiyaan ama aysan shabaab halistiis dal ka badbaadiyaan ama aysan mas-uuliyadda kala wareegaan ciidanka AMISOM waxaa kaloo lala imaanin qorshe amni oo dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada ay ka wada shaqeeyaan oo looga hortago al-shabaab iyo fikirkiisa guracana lagu baabiiyo ayagana dalka laga qabto intoodii nabad ogolna nabad la qaadsiiyo aragtidaasna dowladda lama aysan imaanin wax qorshe amni ah ee dowladda la timid oo qaran ah ma jiro dowladdu wax wadahadal dhab ah lama gelin walaalahan Soomaaliland lama gelin waa qodobada aasaasiga ahoo dowladda looga fadhiyey si manaysan abuurin kalsooni lagu wada hadlaana ma aysan abuurin hadaan rabaa ma aysan samaynin dib heshiisiin madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa kale oo baarlamaanka hortiisa ka ballanqaaday in qofkii soo sheega macluumaad la xiriira cidda fulisa qaraxyada la siin doono abaalmarin lacageed waxa wax looga qaban karaa wax yar yaan idiin sheegaya waa sahal hal milyan oo dollar bishii meel loo dhigo qofkii soo sheega baabuurkaas qarxaya boqol kun oo dollar in la siiyo haddii uu rabana dibadda loo diro dowladahaasi lacag ku bixiya inay nala galaan qofkii information fiican keena oo ummadda Soomaaliyeed badbaadiya
marka la eego waxyaabaha dawladda federaalka Soomaaliya uu hoggaamiyo madaxweyne Farmaajo ay ku guuleysatay xakamida tababarada ciidamada dib u dhiska bixinta mushaaraadkooda iyo sidoo kale shaqaalaha dawladda oo dhan oo mushaarkooda si joogto ah u bixiyay hirgelinta deeqaha mashaariicda caalamiga sida dhismaha wadada Muqdisho ilaa Afgooye caafinta deemihii lagu lahaa Soomaaliya qaarkood waxyaabaha kale ee taliska madaxweyne Farmaajo uu hirgelay waxa kamida in miisaaniyadda dalka uu kordhiyay isagoo gaarsiiyay $700 million halka ay hore u ahayd $264 million inkastoo dawladda 4 sano ugu dambeeyay aysan sameyn xisaab xir dacdooyin mahadale ayaa la diiwaan geliyay intuu xafiiska joogay madaxweyne Farmaajo waxa kamid ah dacdooyinkaasi dhibistii qalbi dhagax weeraradii lagu qaaday siyaasiin Soomaaliyeed oo kamid ahay hoggaamiyaha xisbiga wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo madaxweynayaashii dalka hore u soo maray Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shareef Sheekh Axmed muddo xileedkiisa waxa uu dhamaaday sanad ka hor isagoo aan dalka gaarsiin doorasho qof iyo cuda oo isagu kal hore uu ballan qaaday taas beddelkeedna waxa uu madaxweynuhu dalbaday muddo kororsi 2 sano ah si dalka u gaarsiiyo doorasho qof iyo cuda baarlamaanka Soomaaliya oo hadda waqtigiisu dhamaaday ayaa madaxweyne Farmaajo dowladdiisa ugu kordhiyay muddo 2 sano ah waxaana si weyn uga dhiidhiyay midowga musharaxiinta iyo qaybaha kale ee bulshada oo kasoo horjeestay muddo kordhinta madaxweyne Farmaajo Soomaaliya ma ahayn dal siyaasad ahaan xasiloon dawladda uu hoggaamiyo madaxweyne Farmaajo waxaa muddadaas ku furmay mowjado culus oo siyaasadeed maamul goboleedyada qaarkood sida Puntland iyo Jubbaland oo si ba'an uga soo horjeestay nidaamka madaxweyne Farmaajo iyo kacdoonkii badbaado qaran oo looga soo horjeestay in xafiiska dalka ugu sarreeya uu sii joogo madaxweynaha taas oo ku qasabtay Farmaajo in hoggaaminta doorashada uu ku wareejiyo Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxay u muuqataa in madaxweyne Farmaajo uu wali ku sii fadhin doono kursigiisa ilaa laga soo doorto shaqsiga xilka ka bedeli lahaa maadaama doorashada dalka ay sii daba dheeraatay inkastoo dawladda dhexe dawlad goboleedyada dalka iyo maamulka gobolka Banaadir ay ku heshiiyeen in ugu dambeyn 25 Febraayo bishan lagu soo gabagabeeyo doorashada xubnaha golaha shacabka.